السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي قالقا ميل كستودا ديودا كجوجتا maan salaamina fadlan hadii ay tahay markii ku gooraysan soo booqatay channelka subscribe saar oo sidoo kale videoga like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina maanta halkan waxa taagan oo aan jeclaystay inuu videoga in la sameeyo walaalkii Halaabur Cawil Bile walaal qaali ku soo dhaw aad iyo aad baa maastay walaashay waa ku dhawahay marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba waxa haray tanke tobanka keenad waxa ku darda toban laba siiroon baad xaga daba kaga daraysaa boqolkii keesaasi ku xirmayaan ma garateen marka ha socotaa oo loo kala bixmaayo barnaamijkeena taas guda galno aad iyo badan maasada walaashay barwaaqo Axmed Diiriye iyo channelka hablaha geeska iyo wiilashu isku guda jira wixiina waa salaamantii aad walaal qaali aad baad ma hadsantay asxaabteeda qaaliga waxaan idin wadnaa barnaamijka aad hore iga bartay toddobaadkii social media kaasi aan ku soo qaadaa dhignaanba ku fikirkayga iyo aragtidayda aan kaga dhibno hadba waxa social media dhex wareegaya hadaba maanta maxaan idin haynaa asxaabteeda qaaliga maanta waxaan idin haynaa arin aad u murugo badan oo run ahaantii aan aad uga murugooday maalin walbana soo noqnoqda waxa weeyaan in magaalada Burco ama gobolka Burco hadba saad u taqaanaan intuu isku dayay inuu kufsado ay wada sheekaysanayeen haddana uu qudha ka jaray balcawil arrinka ka horana horta waxaan maqlay kufsiga iyo dilka labadaba inuu geystay dadka qaarna waxay sheegayaan inuu kufsado isku dayay marka dambana malaayo suurtagal wada dilay marka anyway waxa ayaan daraa qof dumar ah oo jacayl iyo kalgacal dhex yaalo waxaan kalgacal la meelada waa waraaba kan oo kale in maxay heeday aad isku daydeen xaraan deem garanaysaa intaad ugu tagto waliba haddana inaad qudha dhaafiso oo dhibaato intaada leeg wana masiibo ma garan karo ragii hore innagaaba ka nasiib badan ban aaminsanahay haddaan mid u dulmaro ragga Soomaaliyeed mamka wiilasha Soomaaliyeed ragii Soomaaliyeed hore ayagoo rag badan yihiin dumarkuna yar yihiin oo dumarkana qaali yihiin oo boqol geela laga bixinayo ay haddana u dhiman jireen oo ciiseen jireen ay dhowri jireen maanta ragga iyo dumarka waxa badan dumarka badan maanta dumarkii ay badan yihiin oo 2-3 heli karayso maxaa kugu kalifiyaad xaraan ku gasho haddana aad qudha ka goyso oo maxaa masiibadani markaan waxaan filayaa dumarkii oo yaraaday iyo dumarkii oo qaaliyoobay igama aha waxa lagu dilayaa waa iimaan la'aan iyo masiibo weeyaan haweenka Soomaaliyeed loo soo diray oo raggoodii Soomaaliyeed loo soo diray mid kasto oo waraaba iyo mid kasto oo axmaqaba kulleey dharkiibuna la wadaaga codkiibuna la wadaaga masiibooyinkaas oo kalena way soo noqnoqdeen dhowr jeer horena waa la arkay in gacan bir lagu qabto ayaan jeclaysan lahaa falkan mar hadduu Burco ka dhacay berberiya Hargeysa kulleedooduna ay ku xigayaan waxa weeye in gacan adag lagu qabto hadii kale mid baynu ka sheegnaa maalin walba kumanaan barta lagu soo bandhigi doonaa oo sida aniga fikirhana qabo in sharciga si wanaagsan loo mariyo walaal qaali aad baad u mahadsantay waa sida Cawil Bile sheegay mar walba inuu aragnaa inan baa la kufsaday inan baa la xoogay sanbaaleeyay awalkii hore waxaan maqli jiroon anu inan baa la kufsaday laakiin sameen maqli jiray inan baa kufsi iyo dil la isku daray run ahaantii anigu haddaan ahay inan يعني hablaha waan u damqanaya mar walbana waan u hadlaa waan ka soo horjeedaa ragga saa ku dhaqmaya ee rag isku sheega anu kuwa rag kuma sheegi karo hatta xayawaanka aan aqliga lahayn bay ka liitaa wallahi billahi taala sababtoo ah inan hooyadooda oo walaashooda oo yani heerkay ka taagantay yaabayso ayaaba intu kufsado hadana dileeniyo ragow damiirka xagoodi ka qabtay ragga Soomaaliyeed birigii hore dilitaan ayna dilaan daay hadii inan erey qaldan lagu soo qaado dhagar buu ku gali jiray reero dhanba isku rogi jiro ku rugman jiray maye ragii dhiiga lahaa maye ragii dumarka hadii wax lagu sameeyay ka dhigdhigi jirayna family ehelkii qaraabadii iyo dadkii ay ka dhimatay ya saddex ciyaal oo ilaahay ay ka dhimatayba in ilaahay samiriyay ma ka siiyo inanta nafteedii buu kalaaftay mustaqbalkeedii buu seejiyay ubad yar iyo caruur buu bilaa maanta uu ka dhigay agoon rajo ka dhigay oo marka hore baynu ognahay badee in iyagoo aabihii nool yahay ubadku ay rajayska yihiin marka dumarkeenii marka ubad laga dhalo ubadkiiga korsanayay aaba ku daryeelayna ma jirin markaan ubadka waxaan aaminsan dad abahood nooliyay
inay ubadkaasi agoon iyo rajo maanta isugu darsantay waa sida hadalku nagu soo gaadhay 3 ciyaar lahayd weey waxaan leenahay simriye maandamatin Allah inaga siiyo arrintaasna waa arrin aad u fool xun burco doo gobolkii ragga gobolka ragga maanta hadii dumarkii lagu waxyeeleeyo dumarkii maanta lagu dilo taa macnaheedu magacaaga waa lagu khasaara la oran doona marka sidii rag ka yeeri jiray dumarka reer burco anta ka yeelan wiilkaas taadiga noocaas oo kalena halaga dhiidiyo halaga damqado yaanu inagu soo noqonin aad iyo aad baan u mahadsantihiin waa arrin aad u fool xun waxa aan garan karnaa ma jirto aan ahayn inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un oo la murugoonayno dadkii ay ka baxday sax online simriiman Allah ka siiyo iyo xukuumadda iyo mas'uuliyiinta burcon ka codsanayno in sharciga si qurux badan loo mariyo nafti shaha loo dilo tani waliba waxa jirnimo marka waxaan filayaa in cadaalad heli doonto ugbaad marxamad ugbaad ilaahayna waxaan ka baryaynaa qacan ka xaq daran baa dishay inuu ilaahay jannadii firdawso ugu deeqayaan ilaahay ka baryaynaa idinkuna u soo duceeyay ragow idinkuna waxaan leeyahay walaa dumarka u turay leebaan idinku dhaariyay isku qajilo rag iska dhigo boqolayaal baad sihiine habla walaa u turay leebaan idinku dhaariyay asxaabteeda qaaliga aniga iyo walaalkay barnaamijka aan idinku talagalay maanta halkaas aan idinku soo gabagabeynayna waxaan idin leenahay sida ay nabadgeliyo cawle maxad kaga tagaysaa waxaan idin leeyahay muuqaalkan sii share garay oo la sii wadaaga asxaabtiina sidoo u gaaro baaqaasi xukuumadda iyo mas'uuliyiinta u baahan tahay cadaalad u leeyahay ugbaad qofta maanta inaga hooseysan marxuumada ahna cadaalad inay hesho wanu han weynahay murugadana reerkoodii iyo dadkoodii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Burcaan waan la dareemeynaa waxaan u tulaynaa waxweeye waa marxuumada in cadaalad hesho xaqeedii hesho oo dulmiyaan inaga soo gaarin waxa kale oo u tulaynaa waxweeye hablaha Soomaaliyeed iyo hablaha Burcaan iyo agagaarkeedina waxigeeda ku noolna ay nabad helaan oo nacaskaasi aanu noqonin mid moodal u noqda inta xun aad iyo bawmaasatihiin والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته علي عبد الله